allaha u naxariistee waxaa dalka u k xalay ku geeriyooday madaxweynihii hore ee galmudug marxuum maxamed axmed caalin marxuumka waxa uu ahaa mas-uul dalka usoo shaqeeyey isagoo soo qabtay xilal kala duwan oo uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu adeegayey waxa uu soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug sannadihii aaauyoailaa aauwaxa uu ka mid ahaa sidoo kale aasaasayaashii buddhigay maamulka galmudug madaxda dalka ayaa qaarkood ka tacsiiyey geerida madaxweyne maxamed axmed caalin waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadlay taariikhdai uu lahaa marxuumka madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni waxaana uu yidri allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee galmudug marxuum maxamed axmed caalin waxa uu ahaa mas-uul qaybtiisa ka qaatay dowlad dhiska soomaaliya waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka shaqeeyey horumarinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka waxa uu qayb ka ahaa shirarkii garowa wan iyo garowa t iyo shirarkii gaalkacyo waxaana si guud iyo si gaar ah ba aan uga tacsiyeynayaa geeridiisa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug dowlad iyo shacabba rabbi samir iyo iimaan ha inaga wada siiya marxuumka sidoo kale madaxweynihii hore ee galmudug ahna hadda ergeyga soomaaliya iyo somalilan mudane cabdikariin xuseen guuleed ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuum caalim isagoo ka sheekeeyay taariikhdiisii wanaagsanayd iyo shaqooyinkii uu qaranka soomaaliyeed la soo qabtay oo ay ka mid ahayd sirdoonnimadiisii lagu tanaaday cabdikariin xuseen guuleed ayaa sheegay in maxamed axmed caalin uu mar isagoo sirdoona tegey magaalada adisababa si uu howlo sirdoon oo ay dowladdai xilligaasi u dirtay u soo qabto iyadoo weliba labada dal ay ka dhexaysay xiisad dagaal oo xasaasiyah marxuum caalin ayaa la sheegay in uu muddo caasimadda etoobiya ku joogay shaksiyad maskiinnimo ah oo tuugsanaysa si uu u soo ururiyo xogihii ay dowladdiisa u dirtay waxaa la sheegay markii uu soo laabtay in lagu abaalmariyey billaddii ugu sarraysay ee sirdoon soomaaliyeed la siiyo maadaama uu keenay xogo badan oo qaranka muhiim u ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta galmudug axmed shira falaagle oo la hadlay shabelle ayaa sidoo kale ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa marxuumku madaxweynihii labaad egalmudug ekimika ka horeyey 9akii xilligaasoa marxalad aad u adag o in maamul goboleedka galmudug uu noqdo dawladla aqoonsan yahay xilligii ewaxay ahayd aad loogu d u cunaa madaxweynihii gaarsiiyey ekumeelgaarnimada ka bixiyey eglmudug iy dastuurka lagu qoro ee madaxeyneha ka ahaa waxna ka sabat bixiyey in somalidu ay ka dhexbaxdo barnamijka dowlad la-aanta rk waa nin aadi aad usoo dadaalay dabce aaan ha ni degan o kafta badan oo remagaala o rk re dladii hore aaa sirkaal sare oo abad sugida ah dgalki n ksoo qeyb aasoirkal sareah gobolada wqooyi tsomalila looyqaan kasoo shaqeeyey

aada u qaabdanan ay jireen iyo sarereex marka waxa uu ku guulaystay galmudug sharciyaysan in uu maragtay uu hogaamiyo dowladda iyo qaranka soomaalidna kala shaqeeyo e habka federaalka wax loo qaybsanayo dastuurka meesha ay galmudug kaga taallaan wuxu aa ninkii ku asleyey muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu marxuumku ku noolaa dalka ingiriiska isagoo waayahanna halkaasi ku xanuunsanayey maxamud soofaysane shabella t v muqdisho